xarunta cilaajka daarutaqwa waa xarun lagu dabiibo xanuunada kala ah isha, jinka, sixirka, umuusibyaanka, xasadka, walaaca iyo waswaaska. waxaana lagu dabiibaa aayadaha qur-aanka kariimka, qoolkii eebe iyo sunnada nebigeena moxamed. jaamac ciise kadiye oo ka yimid dalka turkiga iyo cabdulaahi jaamac oo isaguna ka yimid magaalada burco ayaa ka warbixiyey xaaladooda caafimaad maadaama lagu dabiibay xarunta cilaajka daarutaqwa. waxaan ka yimid somalilan gobolka burcan ka yimid gobolka togdheer markaa burcan ka yimid markaa anigu waan xanuunsanayay marka hore ilmo yar baan siday oo xanuunsanaya markaa ilmo yaraa markaan halka keenay anaaba xanuustay iyo maamadiiba waa xanuunsanay markaa imika alxamdulilah labadii annaga iyo maamaba aad baan u fiicanahay alxamdulilah baan culays badan oo isaarnaa baa iga degay meelo badan oo laga hayay baa jirtay laakiin xanuun aan u istaagayay muu hayne culays dee qofku waa dareemi kartaa markaad gabar walaashaya oo xanuunsan baan turkiga u qaaday turkiga markaan u qaaday qalliimo dhowraahay gashay iyadaan caawi jiray quraana halkaas ka saari jira marka xogaa iyadoona cudurradan nafsaaniga way qabtay oo sida adigu jin ama sixir adigu gabadhii way falilah alxamdu quraanka saa u saaray way caafimaaday dan kadib anaa xanuunsaday isbitaalaha dhowraan tagay oo turkiga waxba waa laga sheegi waayay markii wax laga sheegi waayay halkan intaana imaana xogaa wadada culumahan la xiriiray oo hatta culamo ingiriiska jirtaan la xiriiray aan cudurkan marka waxa la yiri sixir baa lagu sameeyay wada gacanta midigta iyo lugtan way dhacayeen maasana way ugu furneed bilna hurdama sariirta ma seexan ma qashaariya waxa ku harga walaariya aw sixirka aaway adiga ilaaliya tahay ka bixaysa adiga raac gacanta bixi waa hooyada dhashay gabadhan xanuunsan waxa ay sheegtay in gabadheeda ay geysay cisbitaalada ku yaala magaalada muqdisho ayna waxba ka qaban waayeen xaaladeeda caafimaad balse ugu dambeyntii ay keentay xarunta cilaajka daarutaqwa. waxa ay sheegtay in gabadheeda haatan ay caafimaad qabto. intaas isbitaalaan geynay ugu yaraan 3 isbitaal waa geynay wax ay qabto ma lahan leeyahay cuntada waa laga joojinaa ilaa 28 maalmood cunto la'aan ahayd nooleedna nafta ku jirta koomana isaga jirta. alxamdulillah sheeqan 5 bilood la dagaalayay فلله الحمد هذا حالة صدق أركيسين إن دم لهين ساك مركين كينا إن دم لهين دقة ما لهين إلا حالة سكرادان أكفر إنه سانك يأفك أورديجي كودي نفتن هل كان قرر على الهاد بران ساك مركان دح دقني قفك سكرادان أنا ودني نفتو كل واحد جرت أسكت جاي عن لهين حوجة يا لطي كورجا صدق ما صوت تريس رجع حلو جسنا جيني كورجا صدق ما صوت تريس دارك كعلي ها كذب هاد الحمد لله هذا نواتنا واركيسين إن هذا وصل لابت مقل كيدن وصل لابت إلهكم هاتسن شيخنا محسن وايا الشيخ علي عبد الرحمن علي من كل الشيخ حرمت علاج daarutaqwa ayaa sheegay in ay u qidmeen doonaan ummadda islaamka ah inta ka dhiman bisha barakaysan ee Ramadaan. dhibaatadaas maanta waxa sabab u ah shayaadiin insi wal jin sixirka maanta isku aafeenayo la isku dhibaateenayo dad iyagoo ma garanaysa mid ahaan loo keenay halkan mar alla markii quraanka la saarnay ka dhaxqeeliyeen dhibaatadaas waxa geysanayo kuwa indhaha laga qabtay kuwa ma garanaysa iyagoo dhan barnaati laga dhigay kuwa maskaxda dhanba laga dooriyay ma garanaysa xisaabtu ku fiicnaa ma garanaysa shirkadaha kamid ayuu shaqeynayay waxaan ma garanaysaa xisaab ayuu nala daba galay computer ayuu nala daba galay sabab waxa uu noqotay ninka xisaabaadkii loo dhiibo dhan in shaqadii dhan wixii dhan laga ceeriyay dhibkaas oo dhan waxa sabab u ah sixirka ma garanaysa sabab u ah ummadda meel walba jooga waxa lagu baaqaynaa ilaahay idankiisa bisha Ramadaan ay ka dhiman waa joogi doona magaalada Muqdisho haddii ilaahay qadaro intaasna insha Allah waxaan rajaynaynaa ummadda islaamka inaan u khidmeeno inaan u shaqeyno si alla sida jecel yahay inaan ugu shaqeyno biidmilaahi baari ilaahay idankiisa. mukhtaar cabdi aadan raadiyaha iyo telefishinka SBC muqdisho.